su'aashayda waxay ku saysaa wasiirka amniga iyo laga yaabo taliyaha booliiska inay soo hoos gasho agaasimaha waa iga nabadgelayaa maanta mudane wasiir waxaan ku weydiinayaa arrintii gobolka banaadir ka dhacday dhacdadii musiibadii aadka u dhibka badnayd uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka iyo duqi magaalada 3 guddoomiye degmo iyo 9 agaasime qaraxa dhacayna uu ahaa mid aanan yani miino loo dhigayna ahayn guri la soo jabiyana aan ahayn oon xafiiskii ka dhacay dhacdadaas ma waxay ku dhammaatay sidii dhacdooyinka horeo kaleeto allah u naxariisto guddoomiye gobol la magacaabo xaggee ku dambaysay arrintaas kiiskaas intuu maray waxaan rabnaa ka xil dhibaan ahaan inaan ogaano arrintaas meesha ay ku dambaysay waxyaabo kaleeto la qarinayana inaysan dhici doonin sida hadda qaasaan kuula wadaaga ay dhacayso kale inaysan dhicin dadkan waa dhinteen soo ma noqonayaan kiiskaas meeshuu ka bilowday siday ku dhaceen arrintaas aaday muhiim noogu tahay maadaama aan hay-ad ahaana aydan u soo gudbinin ama ka wasaarad ahaan su'aashayna weydiisa xildhibaan aamina maxamed cabdi dhacdada gobolka banaadir ilaa u naxariistay guddoomiyaha iyo xubnaha kale ka shaqeynaya agaasimayaasha kale oo halkaas ku geeriyooday ilaa u naxariisto baaritaanka waa dhankeena waa ka gabagabo laakiin waxaa weli noo taagan dadna waa loo xiray dadna way u xiran yihiin baaritaanku waa socdawuu socdaa markaan leenahay waxay sabab u tahay in dadka lagu rataagan yahay marka lama soo bandhigi karo in la soo dhammaada baaritaanka laakiin dhankeena see meesha u dhacday qaarna videon ka haynaa oo muuqaal la arki karo dadki waa lahay qaaraa la qabtay qaar kan waa lagu raadjoogaa marka haddaad soo bandhigno haad dhici karto xoogaa in wax u yimaado marka annaga ugu xanuun badan dadka waa maxay ahay dadan asxaabna saaxiibanahay kuligeena oo guddoomiyaha ugu horeeyo marka waa ku xunnahay.